ganacsatada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan ayaa ka hadlay sarakaca ku yimid ganacsigooda. Qaar ka mid ah ganacsatadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaaladda magaalada ay adag tahay, loona baahan yahay maamul wax ka qabta arrintani. Maciishada magaalada Beledweyne ayay sheegeen inay sare u kacday, isla markaana ay dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeellaba ay ka doonayaan inay wax ka qabtaan maadaama gawaaridii iman jiray halkaasi aysan soo gaarin. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta. Waxa weeye qudaartii magaalada waa istaagtay, way qaaliyowday, waa la kari waayey, waxa u dhacay jidgooyaa dhacday. Anke qudaarta keliya maana magaaladii oo dhan baa jidgooyadii ay ku timid, waddadii baa go'aan xiran. Ilaa maantay cid kasta oo magaalada ku nool ama ganacsato ah ama ummaddii magaalada deganeeda waxaan fahmi la'nahay sababtay loo gooyey waddada. Ilaa maanta waa la yaaban yahay magaalada waxa ay nimankaa u gooyeen oo ay ugu ku haystaan ummaddan dhibaataysan ee tabaalaysan. Sababta ka dambaysa waan la'nahay, oo magaalada haddii la weydiiyo waanu garan la'nahay. Qudaar ee magaaladii ka baxa ee aada goboladii aan u dhoofi jirnay ma jiraan. Waxay maraysaa laba asbuuc bay nagu maraysaa. Magaaladii way go'antahay iyo weliba saddex baan dhihi karaa. Magaaladii waa la yaaban yahay, cid ka hadashay cid wax laga weydiiyo baanu garan la'nahay. Way xiran tahay, jidkiibaa xiran. Keliya ma aha gobolkan, ma ahana Soomaaliya oo dhan buu ka xiran yahay. Waddadu waxay isku xirtaa Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo ayay isku xirtaa halkay waddadu ka go'an tahay. Magacayga waxaa la yiraa walaal Cabdi Camal oo cilmi Cabdulla Magarad, waana ganacsatada gobolka Hiiraan. Niwada maciishada alxamdulilah 11 beri ama 16 beri meeshaan baawara lagu haystay ganacsiga, iyadoo hadda dadku oo maqaarada xiritaan qarkii u joogaan maciishada sokorta iyo bariiska iyo saliidda iyo caanaboorada aad bay waxa lacag ugu darsantay. Sokorto kale waa loo tegi waayey lacag ugu 3 dollar ama 4 dollar ay ku dartay, waayo jakaboontiyaal badan ayay baabuurtii soo maraan. Ganacsatadii waa shirtay baabuurihiidiina walba ciitina baabuurkayga dano iyagu ma jirta waa xaraysteen. Saliidda la 3-4 dollar laga daayay 3 haddana markii baabuurtii la xiray 4 iyo 10 uu xiray. Haddaan leeyahay 12 saaki waxay laga doonaa maqaanada maadaama 2 kontaraal uu soo maray inaba 5 dollar tagto wax lagu daraaba laga yaabaaba. Aad iyo aad anigu hadda saameyn weyn loogu yaalin waayo waxay ku yaalani haddadada biil kaa qaato bishii inta adigu adeegtay 5 dollar ama 10 dollar ku dhici warxaa jira markii la yiraahdo warxaa u saartay bishii intaas ay qaadan lagulaa bal waxa waaye waddada xirneedooda dacalimalaashiya la dalliciyay canshuur lagu dalliciyay anigana waa dallicinay saasaa dhahnaa magarad. Wax ka badan 7 magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaan gelin gawaaridii ganacsatada u rarna ee ku jiida magaaladaas iyo gobolada dhexe, deegaano kala qaybiyo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada dhexe, isla markaana halkaas ay isbaarooyin ka mari laayihiin. Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaanees sida uu horey ugu guuleystay 3 sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.